iyadoona lagu jiro mooshinkii xajka ee xoolaha loo dhoofin jiray dalka Saudi Arabia ayaa waxaanu maanta booqanay maxjarka xoolaha lagu caafimaadiyo ee shirkadda Al-Jabiri iyo waliba xiryaha xoolaha lagu rogo iyadoona halkaasi ay gaadiid tiro badan ku rogayeen xoolo laga keenay gobollada dalka oo la doonayo in maxjarkaasi lagu caafimaadiyo isla markaana loo dhoofiyo dalka Saudi Arabia geesta kale xiryaha maxjarkaasi waxaa buux dhaafiyay xoolo aad u tiro badan oo adhiya oo iyagana la doonayo kadib marka la caafimaadiyo in dakada berbera laga dhoofiyo xooluhu ay ka mid yihiin dhaqaalaha kaliya ee Soomaaliland ay u dhoofiso dalka dabadiisa halkan aan joognaa maanta waa maxjarka Al-Jabiri ee magaalada Berbera waxaana ku jiray xoolo aad u tiro badan oo caawa la filayo inay ka dhoofaan dekedda Berbera kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay kuwa caawa dhoofaya in ka badan 50,000 oo neef oo loo dirayo dalka Sacuudiga maadaama lagu jiro mooshinkii xajka sidoo kale mas-uuliyiinta maxjarkan ama dhaqaatiirta maxjarkan oo wareysanay waxay noo sheegeen in shirkaddani Al-Jabiri ay sanadkani mooshinka xajka rarayso xoolo ku dhow 500,000 oo neef halka 500,000 oo neef oo kalena maxjarada kale laga rari doono waxaanay guud ahaan isku noqonayaan xoolaha laga dhoofinayo dekedda Berbera ee mooshinka xajku 500,000 oo neef oo adhiya arxmaarxiin waa maasiin wariyasha gobolka saaxil mooshinkii xajku waa markabkii labaad oo caawa guuraya xajaamina la yiraah 200,000 neef ayuu qaadayaa markab hore 200,000 neef waan diray waan u diyaar garoonay maxjarkan inaan xoolo caafimaadino dhowr iyo soddon dhakhtar oo dhakhaatiirta Soomaalida ka shaqeynaya maxjarka iyo ilaa 100 shaqaale waa maxjarku u diyaar garoonay hawshan dhabarka u rido halka ay waa shirkadda Jabiri ee maxjarkan xoolaha marsay ilaa nus milyoon neef inay dirto sanadkan xajka hadii la qadaro waad ogtahay dalkeena abaara ka dhacay cawskii xataa waa laga diyaar garoobay waad iga arkay cawskii Itoobiya laga keenay hadii beedka wax laga yeeyo biyo horeenaya xagga burcashaq maadaama maxjarku yaalo ay yara yaraadaan laakiin waan ku dadaalayna in booyada dheeraad ah laga keeno laakiin caafimaad ahaan sugu caafimaadka xoolaha maxjar ahaan waan u diyaar garoon dhakhaatiirtina waa diyaar xoolina insha Allah waa la helayaa cawskina waa la helayaa si fiican oo la caafimaadiyo doktor maxaa inta badan xanuunada ka baadhaan inta aan xooluhu aan dhoofin maxaa kamida horta cudurada laga baaro dar walba shuruud u leeyahay xoolaana wadamadan baa loo diray khaliiska u badnaadaan Cumaan, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudi Arabiya, Kuwait, dal badan baa loo diraa. Laakiin dalka Sacuudi Arabiya shuruudaha caafimaadka xooluhu waxa weyn laga baaro laba cudur, cudurka Brucella la yiraahdo iyo cudurka Rift Valley la yiraahdo. Dowladana shuruudiisa loo fuliyaa neef-neef baana loo baaraa, neef-neef baana dhiiga looga qaadaa. Caafimaad saxan ayaan imara. Shirkadan Al-Jabiri sanadkan waxay xoolo dhoofinaysaa nus milyoon. Gudahan xoolaha dhoofiya maxaa ku tilmaami kartaa? Gudahan xoolaha aan islay berbera way ka baxayaan waxaan islay waa milyoon. Milyoon neef baa laga yaabaa inay 20 gacsho gudood ku baxaan berbera. Way Dr. Weerax had iyo jeer waqtiga mooshinka xajku ku soo beegmo xilliga kuleyl ee xagaaga. Xoolaha waxaa la soo gelin jiray habeenkii ariga oo kale ee baabuurta keen jirtay. Imikana maalinta baarka sayado baabuurta ay sido temperature ku 40 degree ka badan maraya. Tacaddi badan meel xoolaha ku hayna arinkaas. Imika waqtiga moosinka hadii gorale 10 sanaba marba ku beegma bisha July bisha June laakiin imika waqti xagaa ku bilaabmay waxaana ku xirantay dadka ka soo reeray magaalooyinka Burcayo iyo Hargeysa in xoolaha magharibka ay soo raraan si habeenimo u yimaadaan laakiin inta badan ma dhacdo waqtigan way iska ciliiri gaadidkana way ciliiri imika shirkadda Jabiri xoolo shirkadda Burcayo ka soo kala gawaaridii baa loo waayay tan waxa laga yaabaa in duhurka la soo raro marka time-ki baa lagu xisaabtamaya waxaana laga yaabaa in taas ay xoolo dhibaato ku noqoto laakiin kulli shirkada waxa fiican in qowmiyada Soomaaran soo raran xoolaha ay ka soo rarayaan berbera iyo waxaan badan baad ka shaqeynaysaa yaa u xul saaran taas oo kale inay ilaaliyaan waxaa u xul saaran shirkada soo iibiya xoolaha inay ilaaliyaan ee mas'uul saaran tan inay soo raraan waqtiga qowmiyadaasi berbera gaariga xoolaysa waqtiga qowmiyada uu soo galo xoolaha rarasan ma ari uunba geel ma jiro iyo loo midna inta badan moosinka ariga ayaan rarnaa waana laga yaabaa xagga dambe inay gel ka raaca laakiin iminka xoolaha macjirka ku jira iyo inta diyaare soo socota dhammaantood waa arig geesta kale dekedda weyn ee magaalada Berbera oo aanu habeenkii xalay ahaa booqanay ayaa iyadana waxaa laga rarayay markab aad u weyn oo qaadaya xoolo dhan 50,000 oo neef kaasi oo geynaya dalka Sacuudi Arabiya sida uu noo sheegay Axmed Sayid oo ah wakiilka markabkaasi ayaa isagu faahfaahin ka bixiyay markabkan iyo xoolaha uu qaadaya iyo weliba mooshinka xajka xilligani lagu jiro alxamdulillah rabbil caalamiin sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam markabkani wuxuu ka mid yahay horta maraakiibta ugu fiican ee ugu casirsan ee xoolaha maarta caalamka qaada markaba wuxuu ka shaqeeyaa Yurub iyo Ameerika ayuu xoolaha ka soo qaadaa xilliga mooshinka xajka uu baxan yimaada waana maraakiibta ugu dheereysa ayuu ka mid yahay
xoolaha qaada u qaaday 1000 oo neef marka nidaamkiisu waa nidaam international weeye wuxuu shalayaa saacadii 16 ilaa 17 mile knots saacadii inuu soconaya jidda wuxuu soconaya la maalmood buu soconaya jidda maalmood kale jidda uu soconaya marka maraakibta xajka oo kale looga faa'iideysan karayo marka maraakibtan oo kale ayay u baahan tahay marka inaynu hadii shir xoolaha saarno oo maadaama xagga dhaqsaha noqoto ama xagga nidaamkiisa uu sabaysan yahay waa life isaga loogu talagalay weeyaan marka xoolihii aan tacjidin oo nafisa oo caynkoodii baa ka degaya sida waxaad magowrataa xoolaha u qaadaya tiradooda iyo muddada lagu rarayo xoolaha markabkani qaadaya waa 1000 oo neef u qaadaya marka markabku laba wajib u xidhmaa dhinacna wuu xidhmaa sideemka u xidhan yahay roo xagga gadaalna wuu xidhmaa caawa waxaan u xidhnay dhinacii baan u xidhnay marka caawa oo kale marka dhinac loo xidho waxaa laga yaabaa inaan 1000 caawa ku dhammaan in ay wax barito ilaa 1000 ilaa 1000 ay barito u dhacaan baa laga yaabaa laakiin haddaan roo u xidhi lahayn oo doofar u xidhi lahayn wuxuu dhammaan lahaabay ilaa caawa 12 kaba waayo xoolo si degdeg u dareerayaan marka dabaysha awgeed baan dhinac ugu xidhnay laakiin roona wuu xidhmaa ama gadaal waxaan ku jiddaa xilliga kulaylaha xoolaha miya xilliga kulaylaha markabku hawaadihii ma leeyahay oo xooluhu biyi ma helayaan cawska ma helayaan marabkan waa loogu talagalay hawaadihii xooluhu hawo ku filan siinayay buu leeyahay biyaha waa special xero walba biyuhu ugu samaysan yihiin cawskii xero walba meel loo dhigaabay leedahay waa maraakibta maxay yidhaahdaa internationalka ahee shuruudaha caalamku u dhigay maxay yidhaahda ka soo baxday shahaadooyinkooda haysta weeyaan maraakiib badan baan imika caalamka soomaaliga mooyaan caalam ka shaqayn kara ahayn maraakiibtani waa maraakiibta specialka shuruudaha yurub iyo ameerikaba laga isticmaalo qawaaniinta iyo shuruudaha buuxiyey oo shahaadooyinkooda haysta weeyaan xero walba biyihii waa u yaalla iyo cawskii had iyo jeer xilliyada dhoofka xoolaha ee uu ka mid yahay mooshinka xajku waxaa siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta ama ka shaqaysta shacabka ku dhaqan magaalada berbere iyo guud ahaan ganacsatada xoolaha dhoofis iyo sidoo kale dadkeena reer guuraaga ah ee xoolaha dhaqda halkan aanu joognaa caawa waa dekedda weyn ee magaalada berbera sidaad arkaysaanna waxaa ka dhoofaya xoolihii mooshinka xajka markabkan iga dambeeya oo magaciisa la yidhaahdo xaaji aamina waxa uu caawa qaadayaa in ka badan 1000 neef oo adhiya kaasi oo la geynaya dalka sacuudi carabiya sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda al-jaabiri oo iyagu markabkan ii raraya maxamed cabdulaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.